السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دوني حقن إن كشجع ولا لا يو ساكا ورب يسوع قاري إن ما دركتي دي تلشكي جبوتي أي سافر تفرين أي ترين نكا دي أم بدي أبتيال دين باتين أم بفيديو يدك جوجيا أم بدي أنا كنو سو جد مركات دريرة أي حقن جوجا لا سؤال الله إذا ما دا آمن كي دي سومنلاند بلا سؤال الله كير دي waa inaad dee ninkaadii shan cishaan u qabannay si ay fiidiyoyadiisu iyo facebookgiisa u xiro iyo afkiisa u xiro shan cisho. Haddii shan cisho dhaafto anaku jibuuti baan u dhiibanaa maadaama waa dad walaalayno xiriir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Marka maantaan waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro aaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii haaye Isaac, guud ahaan aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muuse aaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaq u dirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawadow, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codka muuqaalkay maantaan soo duway u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jibuuti waxaan uga soo cararay waa aamin darro, waa nolol la'aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirin oo lays ammaano. Waxa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin de xaqa iskaga hadlaan hooy oo dee iska sheega anigaygano macal inkastoo insaan aan ahoon dembi aan galo. Marka maanta waad ana aragteen wixii dhacay kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fuad nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaada caalamkii iyo dadkiiba weyn walaalahayna Soomaaliland la joogno way ka yaabeen, way u dulqaadi kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaatiin ani maanta dowladdii Jibuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jibuuti baaba laygu sheegay inay run tahay, inay been tahay ma kala garanayo. Mise laakiin aniga dadii dhowaayay intay la soo hadleen igii yidhi fiidiyoyadaada xidh, facebookaaga xidh, ahallin. Waxay noqonaysaa inaan khasiin noqdo dee xaggii Sheekh Cabdiraxmaane, waxay noqonaysaa inaan bilaadareen noqdo. Marka abtiyaalayaal, khaasatan waxaa la hadlayaa beesha Isaac, guud ahaan meesha joogto caalamka wixii dhegaysanaya wixii Soomaaliland baan la joogo, abtiyaaladaal, innikan innii imid, innikan magan innii hay, haddii laynaga kay inikoo inila joogo, inikoo ay inila joogo, haddii lay sidaa lay qaato inikii wajaxumo iyo sharaf darnima inagu noqoni. Waxa aan koofsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male taliska Jibuuti haystana nin shacab qof walo reer Somaliland oo ay ka qarsan tahay inay gumaysiu ku jira Jibuuti ma jirto. Mise laakiin maanta waxaa soo gaaray Jibuuti xilli ay doonaysa inay isxurayso iyo Somaliland oo ah guud ahaan wax walba danteeda gaarkaa ka raaciso. Markii eselenta la abuuray ee Isaaqa xuduudda uu dowladda Jibuuti ay ka tiri xuduudda uma furayno, ayay u tegeen ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciisiiba Xasan Guuleed ka yidhi duco amba habaar dooro oo u fur xuduuddada oo ciidankana intan qaata. Marka haddii maanta dee ajaarnimo isku eegeysiin taliskan meesha haya ee gacalnimo, bal aniga uun intii ciisanimo abaal laysku galay dee ana ii gala maanta, oo inaan laygu de inaan ammaan aan dareemo weeyaan inaan waddankiina anigoo jooga. Shacabka Jibuuti waa nooc walba ciisoon ma, hadday soo cararaan oo inagu soo ammaan galaan soo dhaweysta, waayo waxaad soo mariseen ayay maanta soo marayaan. Maanta meeshan Somaliland waa meel ay shacabkii iyo suldaanadii aqaladu ay baawar leeyihin. Annaku suldaanadeedii waa la sumeeyey, aqaladeedii waa la sumeeyey oo irbadsuna ku socota. Marka shacabkiina waaba laga adagiyo hubiyo waxa loo isticmaalaya wax walba. Marka aniga abtiyaaladay baan la hadlaya, abti dhexdiina anoo ku dhex jira, inaana ku dhex baahun, inaan ku absoonin inikaan inala jooga abti. Inikiina cadaaladiina iyo ragnimo ku soo doontay uunbaan aniguna rabaa inay shacabka Jibuuti guud ahaan ay xoroobaan. Marka alayga gaarsiiyo codka. Wasalaamu calaykum.